kusoo dhawaada warka fiidnimada macallinsida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saarkoon meel ka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo khamiis ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo canaantii ugu dambeysay abtiyey madaxweyne farmaajo isla markaasina si weyn u weeraray waxa uu yidhi kursiga aad ku fadhiisid ayaa dab dabada kaga qabatay isla markaasina adiga ayaa ku guban doono madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo si kulul uga hadlay tallaabo uu qaaday madaxweyne farmaajo isla markaasina digreeto oo wax ku saxiixay xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay tallaabo uu maanta qaaday madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo isagoo eedeyn kulul u jeediyay shir jaraa'id oo warbaahinta u qabtay muqdisho ayuu sheegay xasan sheekh in shalay ay ahayd in baarlamaanka labada aqal ay wadajir u kulmaan si ay uga hadlaan arrimaha dastuurka oo uu 12-kii bishaani ka hadlay hase yeeshee kulankaasi uu hor istaagay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu sheegay in tallaabada xigta ee uu qaaday madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay tahay in uu xalay digreeto aan sharci ahayn uu ku dib dhigay wax ka beddelka dastuurka oo la rabay in baarlamaanka 10-aad ee labada aqal inay u wakiishaan baarlamaanka 11-aad ee la dooran doono waxa uu ku eedeeyay xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya farmaajo in uu yahay nin diktatoori ah hase yeeshee oo ku darsaday dabaq kale waxaana uu ku baaqay madaxweynaha in dastuurka uu jibinayo uu dab ku qabanayo kursiga uu ku fadhiyo oo ah madaxweynaha soomaaliya hase ahaatee taasi marnaba laga yeeli doonin maadaama madaxweyne farmaajo oo ku tuntay sharciga dalka u yaallo isla markaasina uu yahay nin keligii talis ahi waxaana la og yahay qof keligii talis ahi meesha uu ku dambayn doono hase ahaatee xasan sheekh maxamuud oo aad u xanaaqsan ayaa si kulul u madaxweyne farmaajo hadalka madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne farmaajo wareegta madaxweyne ku soo saaray oo ku dib dhigay wax ka beddelka dastuurka qabyada ahi ee dalka u yaalla isla markaasna xasan sheekh ayaa sharciyo badan u soo cuskoday si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka ayaa ah middimiddi ku taag isla markaasna mucaaradka ayaa dulqaadkii uu ka dhammaaday magaalada muqdisho ciidan ayay la circiiraysaa bannaanbaxyo ayaa la celcelinayaa isla markaasna duleedka magaalada muqdisho dagaal xooggan ayaa laysku qaaday booliis ayaa la dilay dagaalkaas iyo saraakiishii ka goostay ciidamada xoogga ee duleedka muqdisho jooga dib ka daabo wararkayna xiga fadlan nala joog dhinaca kale galmudugii puntland oo ku heshiiyey qodobo la xiriira doorashada iyo qodobo kale madaxweynayaasha maamulada galmudug iyo puntland axmed cabdikaari qoorqoor iyo saciid cabdullaahi dani oo maanta shir ku yeeshay waqooyiga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga ka dhexeeya labada maamul shirkan oo ay sidoo kale goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga isdhexgalka bulshada iyo horumarka kale ee ka jira gudaha magaaladaasi sidoo kale waxaa kulankani labada dhinac ay ku soo hadal qaadeen xaaladda guud ee dalka gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dalka ka dhacaysa qodobada ay ku heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ahay kow in labada maamul ee puntland iyo galmudug ay iska kaashadaan sugidda amniga deegaanada galmudug oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen falal amni darro ahi laba in ay ku heshiiyeen labada madaxweyne inay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragtida duwan hannaanka qabashada doorashooyinka qaranka madaxda labada maamul ayaa waxay isku raaceen danaha labada maamul iyaga oo ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragtida hannaanka doorashooyinka qaranka sidoo kale dani iyo qoorqoor waxa ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan sugidda amniga iyadoo muddooyinkii dambe ay falal amni darra ay ka dhaceen magaalada gaalkacyo ee xarunta mudug madaxweyne dani ayaa hore meel adag uga taagnaa hannaanka doorashooyinka ay waddo dowladda federaalka iyadoo ay fashil ku soo dhammaatay kulamo uu garwo yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka oo halkaasi u tagay inuu dhexdhexaadiyo dani iyo farmaajo si kastaba waxaa xilligaani dalka ka taagan xiisadda doorashada oo uu ka dhex oloosan yahay madaxda dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa wax waliba dhag jalaq u siinin baaqyada ka imaanaya musharaxiinta dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya oo ku sugan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiran ayaa ka qayb galayay kulan deg deg ahay oo looga hadlayo arrimaha deegaanka hir shabeelle oo muddooyinkii dambe ka taagnaa xiisad xooggan kulanka ayaa waxaa shaguddoomanaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hir shabeelle yuusuf axmed xagar dabageed iyadoo oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya saraakiisha ciidamada militariga soomaaliya qaybta 27-aad kuba amisom ee ka socda dalalka jabuuti etoobiya waxaa kulankaasi si wada jir ahi loogu falanqeeyey amniga guud ee gobolka hiiraan iyada oo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa amisom laga dhagaystay warbixin la xiriirta amniga iyaga oo xusay inay weli gacanta ku hayaan amniga gobolka yuusuf dabageed madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hir shabeelle ayaa ugu baaqay saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay dardar geliyaan howlaha sugidda amniga deegaanada gobolka hiiraan kulankani ayaa imaanaya xilli ay deegaanada maamulkaasi ka dhacayaan falal amni darro iyada oo lagu dilay beledweyne guddoomiye xaafadeed iyo ciidamo ka tirsan dowladda si kastaba ha ahaatee wariyaalna lagu xiray magaalada beledweyne
xog xasaasiya dib u baxyo ka dhan ah madaxweyne farmaajo ka dhacay maanta magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya kacdoon shacab ayaa ka bilowday magaalada muqdisho tan iyo markii musharaxiinta mucaaradka ay ku baaqeen in bannaanbax loogu soo horjeedo madaxweyne farmaajo ay qabtaan isla markaasina ayaga ay horkacayaan ciidamada booliiska ayaa maanta xirxiray qaar ka mid ah dadweyne dibadbax looga soo horjeeda dowladda ka dhigay magaalada muqdisho isla markaasina madaxweyne farmaajo ha dhacayo ku qaylinayay dadweynaha oo isugu jiray haween iyo dhallinyaro ayaa isugu soo baxay qaybo ka mid ah waddada maka almukarama gaar ahaan isgoyska dabka ee magaalada muqdisho ciidamada ammaanka oo goobta tegay ayaa kala eryay dibadbaxyaasha oo ku qaylinayay ereyo ka dhan ah madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo xal ayay ahayd markii musharaxiinta mucaaradka ay sheegeen inay iclaamin doonaan bannaanbax xooggan isla markaasina ayaga ay horkacayaan qofna aan la xiri karin sidoo kale booliiska soomaaliya ayaa xabsiga dhigay qaar ka mid ah dadkii ka qaybgeliyay dibadbaxa kuwaasi oo lagu xiray saldhigga booliiska degmada waaberi dibadbaxyaasha ayaa ka soo horjeeday hannaanka ay dowladdu u wajahayso doorashada iyagoo ku qaylinayay waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaal ahi ereyo kale oo ka dhan ah madaxweyne farmaajo bannaanbaxa ayaa ku soo aadaya iyadoo oo xalay muqdisho shir ballaaran ku yeesheen musharaxiinta mucaaradka oo mar kale walaac ka muujiyey doorashada dalka iyo xaaladda dalka u galayo muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jiray dhadhaqaaqyo siyaasadeed iyo dibadbaxyo wata rabshado kuwaas oo looga soo horjeeda dowladda federaalk soomaaliya sidoo kale xashan sheikh maxamuud ayaa digniin culus mar kale soo saaray maanta isla markaasina qodobadeena xiga ayaad ku maqli doontaan fadlan nala joog dhinaca kale xog xasaasiya guddoomiye cabdi xaanshi cabdulaahi oo dalbaday in la joojiyo qabashada doorashada isla markaasina digniin culus soo diray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk soomaaliya mudane cabdi xaanshi cabdulaahi iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa si wada jir ah usoo saaray war saxaafadeed ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka isla markaasina ku baaqay in la joojiyo guddiga iminka ku dhawaaqay jadwalka ugu horrayntii xubnaha gobollada waqooyi ee somalilan ee soo saaray warqaddani ayaa ka soo horjeestay jadwalka ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashada sidoo kale waxa ay tilmaameen in guddiyadan ku magacaawday wadatashi la'aan isla markaasina ay u badan yihiin shaqaalaha dowladda ciidamada la taliyaasha iyo taageerayaasha madaxweyne farmaajo ee baraha bulshada sidaa daraaddeedna aysan wax sharciyad ah u haysan inay qabtaan doorasho xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ama somalilan sidoo kale waxay intaasi ku dareen in cidda keliya ee awoodda u leh inay qabato doorashada ay tahay guddiga doorashada oo ku yimaada wadatashi isla markaasina uu magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare mudane cabdi xaanshi cabdulaahi ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay cabdi xaanshi cabdulaahi iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi loogu baaqay madaxda maamul goboleedyada dalka musharaxiinta siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ahi in la joojiyo qabashada doorashada ilaa inta laga gaarayo heshiis rasmi ahi oo loogu wajahayo hannaanka doorashooyinka ee dalka baaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay guddiga weli lagu muransan yahay ee doorashooyinka uu soo saaray jadwalka doorashooyinka ee xildhibaanada labada aqal si kastaba ha ahaatee xaaladda soomaaliya ayaa cagran isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa wax kasta ku adkaysanaya dhinaca kale wariyihii weynaa dul yare oo lagu xiray magaalada beledweyne sidoo kale wariyihii labaad ayaa maanta la xiray ciidamada booliiska magaalada beledweyne ayaa maanta wariyihii labaad ku xiray gudaha magaalada oo ay weli ka taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhalatay doorashadii hirshabeelle ee dhowaan ka dhacday magaalada jowhar booliiska beledweyne ayaa xalay hoteel uu deganaa kala baxay wariye cabduqaadir maxamed faarax dul yare oo howlo shaqo u tagay halkaasi wariye dul yare ayaa xarigiisa wuxuu ka dambeeyey kadib markii uu waraysi ka soo qaaday jeneraal abuukar xuud oo hogaaminaya jabhadda ka soo horjeeday hirshabeelle isla markaasina si uga soo horjeeda hirshabeelle hase ahaatee cali guudlaabe diiday gebi ahaanba inuu kasoo dega beledweyne isla markaasina sheegay xataa farmaajo iyo rooble inaysan beledweyne kasoo degi karin sidoo kale ciidamada ayaa maanta xabsiga dhigay wariye maxamed cismaan makaraan oo sidoo kale ah agaasimaha idaacadda hiiraweyne magaalada beledweyne wariyaha ayaa xilliga la xirayay ku sugnaa saldhigga booliiska magaalada oo uu booqasho ugu tagay wariye cabduqaadir dul yari isla markaasina qada u geynaya isla markaasina asigana xabsiga la geliyey ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta hirshabeelle oo ku aadan xariga loo geystay wariyayaasha bahda saxaafadda iyo ururada u dooda xuquuqda wariyayaasha ayaa si isku mid ah u cambaareeyey xariga wariyayaasha oo ay ku tilmaameen inuu yahay sharci darro si kastaba ha ahaatee amarro kala duwan ayaa lagu xiray